بسم الله الرحمن الرحيم مرة قيمتنا حنكون جرني إن كيميكال كيناتكس كامرينا وحنكهر ليني ريتس كا عواك نحوك سابسية مركا وها ريت كا مركو سجمتر اللي حسابنا يو أم هرقلال حسابنا يو قاب كريت كا لوز قوري سالة من حسابك وادحوها أمونيا غاس حلقو در أكسجين أو غاسا أمونيا مونوكسايد أما نيتروجين مونوكسايد غاس بلاس وطر أو غاس وبحي marka reedka qor ayuu ahaa example solution waxa la leeyahay marka horta formula waxa uu ka imanayaa isad a plus b is equal to c plus d inta waxa la leeyahay marka waa a intana waa b smaller intana waa c smaller intana waa d smaller marka reedka la qorayo marka waxa la leeyahay marka laba dhinac laga fiirinaya qolada reactants ka mid ah waxa horgal u noqonaya negative ama qolada waa plus laba number kan oo meesha horgala waa isojumtay la xisaabinaya isay waxaan dhaanay wuxuu noqonayaa denominator oo rogaya waxaan qorayaa marka minus 1 over a oo ku dhacsan concentration ka a divided by dt oo time ka ku qaadatay isay go'to hadana qaytan b waxa horgala hadaysan 1 tahay oo horgala number 1 ka badan isan wadanin oo 1 ka badan uu wataa ayaa la qorayaa hadii horgalahaaga wan uu noqdo waa isaga tagaya marka xaalada dt ama d concentration ka b oo delta divided by dt hadii lambarka wan uu ka batana markaas waa la muujinayaa example ka dafeerin marka sida lagu qoray ta xaalanaay rate ka waxa loo qoraya rate ka xaalad mid noqonaya rate kaina xaalad mid noqonaya minus madam reacts ka qorayo minus alena isna 1 4 iyo marka xaalad noqonaysa marka 1 over horgalena 4 d oo u taagan delta concentration marka a maanta booska a waxa ugu jiro nh3 midda nh3 divided by dt dt da waa time ku qaati waxa shay isku bedel waxa la mid taa leedahay halkana san waxa iyo alpha galo 5 waa negative 1 over 5 ala marka nambarka coefficient ga meesha yaalo wuxuu noqonayaa denominator 1 ayaa reciprocal ka u sameeyay delta ayaa leenahay concentration ka halkan waxa yaal oxygen uriyaha ku jira ama carbon ku jira leedahay concentration divided by dt oo time ki ku qaadatay is equal to ayaa hadana ku dareysa marka aan marka halka waxa ka baxna qaybta reactant iska borrati marka minus lama isticmaalayo qolada maadaama ay igna isticmaali negative ay noqonayaan kuwa lagu batay asan waxana 1 over 4 delta concentration ka na no divided by dt waxa la siin tahay 1 over 6 delta oo water gas ah divided by dt qaabka lama kreedka loo muujinayo waa marka uu jiro there's coefficient marka coefficient uu jiro qaabkan ayaa la xisaabinayaa marka qaabkan ayaa la xisaabinayaa qaabkan ayaa la xisaabinayaa oo waxa la sameynayaa nambarka meesha yaalo ayaa reciprocal ku sameynaysa 4y reciprocal ka soo noqonaya 1 over 4 midda 3 hadoon reciprocal ka soo noqonaya 1 over 3 macnaheedu hooseeyisa ayaa wana waa ku sameynaysa marka fraction amal oo sabab kalkaas ay u daba gadinaysa hadii nambarkaas uu 1 u yahayna 1 kaas waa ka tagaysa because 1 divided by 1 ma dhigi kartid way sala baxayaan u baas waalayo 1 horgan lama qoro waxa kale iska ilaalinaya xitaa in reactantska inay ahaadaan qolada reactantska ah in waa la isticmaalay negative in noqdaan sidan negative example